waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaal ama dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijyadan gaarka ah aan idiin soo daynayno ama idiin soo daynayo cabdigood iyo ah star tv hargeysa daawadayaal ama dhegeystayaal sidaa aragtaan waxa aanu maanta soo daynaynaa ama aanu balhadda qaabaynaynaa ciladaha ama dhibaatooyinka ciyaaraha somaliland iyo bal inaanu wareysiyo la yeelano dad khubara ah oo kubadda hore u ciyaari jiray aqoonteedii iyo sharciyadeedana haya qortiga somaliland ama ciyaaraha somaliland bal inaynu hadda wareysano oo ogaano siday ciyaarihii adduunku ahaan jireen halkay isboortigu kasoo bilaabmeen isboortigii somaliland iyo halkii uu kasoo bilaabmay halka uu marayo iyo dhibaatooyinka hortaagan maxaa xala ayaanu maanta wareysigeena kusoo qabanaynaa dhinacaygan midigta waxaa fadhiya xamse ducaale maxamed oo isagu ka tirsanaa ciyaartooygii gobolka sanaag sanadihii ugu dambeeyey ahna aqoonyahan ku xeel dheer isboortiga iyo siday usoo bilaabmeen iyo halka ay marayaan da'daas da'dii ka dambeysay ama da'da maanta ciyaarta halkaa waxaa fadhiya cabdirasaaq siciid xaaji yuusuf oo ah dhallinyarada maanta iyaguna ka ciyaartaa waddanka somalilan magaalada hargeysa runtiina iminka u tababar qaata kooxda booliska halkaana waxaa fadhiya injineer ismaaciil caydiin jumayka ismaaciil aadan jumayka oo isagu ahaa ha noolaatadii kooxihii xulka qaranka soomaaliya u ciyaari jiray ama istraikaradii soomaaliya u ciyaari jiray waddamo dibadda oo fara badanna kasoo ciyaaray iyo anigoo ah cabdi maxamed xuseen cabdi godobees waxaa kale oo soo socda isaguna oo noo iman doona cabdilaahi abakor oo isaguna ah nin ku xeel dheer isboortiga somalilan iyo shuruucdeedaba haddii aynu soo qaadano bal taariikhdii bilowgii ciyaaraha adduunka horta halka ay kasoo bilaabmeen si aynu u ogaano halka waxaanu fadhinaa maanta ama aad arkaysaan muuqaalkaygan hudheel ka mid a hudheelada hargeysa ugu caansan oo la yihahdo summertime hotel oo aanu wareysigan kusoo qaadanay bal hadda meel aan ahayn indoor ee outdoor ah waxaan doonayaa bal hadda sida ay usoo bilaabmeen taariikhdii bilowgii ciyaaruhu inaynu isqabadsiino ciyaarihii dhibaatooyinkii ay ku bilaabmeen ee adduunka siday uga soo baxeen iyo heerka ay maanta marayaan si aynu soomaaliya iyo siday usoo baxeen iyo heerkay marayso iyo waxa maanta xayirayba aynu kusoo qaadan doono waxaan dadweynaha ka raalli gelinaya haddii aad maqashaan hadhowto codad background ah inaanu fadhino hudheel waa naga raalli ahaan doontaan xamse kusoo dhawow waxaan doonayaa bal hadda inaad in yaroo kooban inaga siiso ciyaaraha maxay ku bilaabmeen dhibaatooyinka haysatay iyo bal kuwa somaliland waxay iskaga midka yihiin bal inaad hadda in yar noo faahfaahiso bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaam allah calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalaam dhammaan asxaabta ila fadhida cabdigood jamaica iyo cabdirasaaq iyo tv-ga star tv aada baan u salaamaya dhammaantood waxaan kuwa salaamayaa shacabka soomaaliya meel kasay joogaan inta daawanaysa iyo inta kafaqaan iyo intaan aqoonba haddii aan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda oo ah bilowgii isboortiga horta bilowgii isboortigu waa taariikh aada u dheer haddii aan ku dayo inaan soo koobo horta taariikhda isboortigu wuxuu ka bilaabmay ama curiyey waxa weeye dalalka reer yurub dalalka reer yurub say ku curiyeen waxa weeye dhibaatadii kasoo dhex dhacday ummadaha reer yurub dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay wadamadaas fikirkii ka dambeeyey in la heshiiyo ay reer yurub heshiiyaan ayaa waxaa soo baxay in la abuuro qeyb isboorti qeybta isboortiga waxaa lagu abuuray waxaa la abuuray wan muddo laga jooga iminka 156 sano ama 7 sano oo u dhiga toban malaynayaa ayeymaye si toosa u bilaabantay ciyaaraha isboortiga waxaana lagu bilaabay siaad ogsoon tihiin maxay ahaytay oo lagu curiyey dalkan uk magaalada boqortooyada ingiriiska magaalada london nin la odhan jiray georgia ayaana hindisahan keenay waxaa lagu qabtay great street qofti garanaya u garanaya london waxaa weeye bush house waddada marta king's way hotel
kuyaala ayaa shirka lagu qabtay waqtigaas aadka u dheer waxaana lagu soo gabagabeeyay waxaana lagu ogaa markaa lagu hindisay in sport wax la yaado sameeyo si ay dhalinyaradu iyo siyaasaddu u kala baxdo waddanka weliga adduunka waxaa ka jiray saddex qaybood oo yacni reer yurub dhexdooda ahaa kaniisad boqorro iyo ama dee hogaami dhaqameed dabeetana markii la heshiiyey waxaa soo bandhigeen saddex waxyaabood waxay idhahdeen cadowgeena koowaad ee inagu soo socdaa muxuu yahay sabtii lagu soo sportiga lagu bilaabay cadowgii koowaad waxay noqotay kow waxay noqdeen hogaami dhaqameedkii markaa jiray laba kaniisaddii saddex dhalinyarad soo koraysa dabeeto waxa layihi sideebay inaan dhaqaalama haysane sideebay aynu ku samaynaa sportiga xal u samaynaa waxaan soo socdaa dabeetana waddanka reer yurub muxuu ma haysan berigaa dhaqaale ma haysan yurub maraykan bay qabteen lacag bay doonteen reer maraykan waxay weydiiyeen maxaad uga baahantihiin lacagtan aad weydiinaysaan waxay u sheegeen in waddankaygii burburay in dhibaato dagaal iyo qabiilayaal ay waddankii si fiican u aafeeyeen waxaan doonaynaa intaanu sharciyada waddanka samaynayno ama sistamkan waddanka waxaanu dhalinyaradii iskaga jeedino qorsho noocaas aanu noo helnay maalintaas waqtigaas ayaa lagu bilaabay waxaan la yidhaahdo sportiga waa 1863 ama 1863 okay markay taasu bilaabantay markiiba sportigii sida maanta wadamadeena ka jirta laiskama bilaabine waxa weye adduunka wax kastaa sharci bay leeyihiin sharcigii maalintaa la bilaabay jaamacadda cambridge ee ka taala east london bariga london ku taala ayaa diyaarisay sharcigii lagu qaban lahaa ama lagu bilaabi lahaa oo ah sharcigii ugu horreeyey ee ciyaaraha adduunkaba soo baxda oo dee kubba meel ha soo gaadho waqtiba meel ha soo gaadho laakiinbilowgiisi halkaa lagu hindisay sportigaas saas ku bilaabmay marka markii dhalinyaradii la jeediyeyba waxaa janis ay u heleen ama waqti u heleen inay kiniisadihiina yidhaahdaan diintiinoo kitaabkii bibleka inta ula yimaadaan jeediyaan cuqaashiina ay yidhaahdaan ku jooga reerihiina oo dee ila labaduba wax isticmaalaya dhalinyaro ay ahayd inay dhalinyaradii ka qabteen dhibta taale waxa weeye dhalinyaradu waxay ahayd aafo sharciga waddan haddii aanu sharci lahayn oo sistam lahayn oo aanu ciida lahayn dhalinyaraduna ay soo jeedo micnaheedu waxa weeye waddankaas kama shaqeeyobaqdinbaakusocota waxa weye dhalinyaradu waxa weye maskaxdii ummadda waa barwaaqadii ummadda waxa weye dadkii ummaddan mustaqbalkooda hagi lahaa weeye ummaddan iyo waddan keliya way usugayay ama la odhan karayo de waa waxa keliya waa rajada uu waddan leeyahay rajo waddan leeyahay wakaa waa rajo waddan leeyahay xamse qodobkaa markaynu halkaa ku astayno ama aynu ka tagno wixii sidaa loo bilaabay maanta waxaynu maraynaa world cupkii 2018 baa maanta gadan lagu ciyaaraya rasia lagu ciyaaraya bamsida rasia gadan waa sanadka kale ama afar sanood bay qadmiyeen waad mahadsan tahay injineer marka halkay marayaan maanta dee cid walba way ka dhegsanto waa adiga arkaya inay nidaam iyo sharci marayaan oo kii daawanayay uu yaqaano sharciga waayo ka daawanayay sharciga markuu yaqaano wixii qalada iyo wixii kale kooxdanu taageerayo eeg sharcigu waxyaabuhu dawada ka yahay baynu doonayna inay ogaano ininka taageerahaya haddii laga qaldamo uu qayli yidhahdo isagoo halkiisa fadhiyon wax dhibaatoa keenaya haddii uu kow taageeraya qaldamana uu aamuso oo aanu ahayn mid dhagax tuuraya laakiin aqoondarada haysata maanta somalilan inaan kuwii daawanayay sharcigii garanaynin oo marka sidi la taago ay iyagu reactionka ama ficilka uu sameeya laacibkuyun ay ku dhaqaaqayaanoo waxdarkasa kii siiriga hayay kii laacibka ahaa kii tababar ahaa iyo wasaaradda lafteedii inaan midna sharciga u oolin bal hadda halkaa maxaad adinku odhan kartaa horta cabdow marka ugu horeysa waxa muhiimaddu ay tahay waxa weeye sharciga in la dhisoto marka hore nacam oo la taago sharcigu wuxuu qabanayaa kan ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya sharcigu dadka lama subaasalax ama lama yidhaahdo sharciga qaada waa lagu qasbaa dadkaaaaa anu muddan iminka waddanka waxaan joogay ilaa laba sano iyo badh boqol xaashiyood ayaan halka ku hayaa oo ah maxay ahayd toy sharcigii adduunka waa boqol weeye xaashiyood weeye boqolka xaashiyood waxay ka hadlayaan waxay yacnii ka hadlayaan ilaa iyo garoonka
إلا إيو تاجر ياشا إلا إيو إن محي هاي الشعب إلا إيو مضحة إلا إيو إن جرونكا تسوسكلا بحي كودي إن شرعي قاعد مركي لسمية إن وح شرعي قاعد هطل لسمية وحوي إن دت كان لو كان بحوي ها ودت كان أي نقضان دت شرعي كان واحد زو كن أسوناتان دولة iyo en dhalinyaro ay taaganto aanay sharci lahayn en dhalinyaro aan sportigoodu aan sharci lahayn ma shaqeynayso hay aan wadankan 2 years iyo dheerad baan joogay waxa soo taagnaa iyadoo qacan wale tarbunka iyagoo la hadlayaan wiigi dhow tahay hayd ay raadnaan en wad khaldnaa waxa tuu yiri aakhiro aya sharci yaala waala walihi ko ugu sii ahayta ayag tarbunki la hadlayo le aakhiru sharci yaala subhanaka ya adim marka waxa ka wadaa een hotumka waro ugu horeysa inta aan waxba la sameeyin ama la hagaajin wax walba bilowbi leeyeen waa in hortumka ugu horeysa sharciiga dadka loo dhisa oo base key sportiga base ka dhisa waana xaqii hoos laga soo dhisa qofka ciyaartoygi ka baqi kara sharciiga waa inuu og yahay talaabo kasta oo qada sharciiga haya ka daawanaya sharciiga haya ka sidii walaal sharciiga haya ka tababaray sharciiga haya ilaa wasaaradu waa inuu sharci u yaala way xamse halka hadii aan ku joojiyo ku soo noqonaya een waxaan doonayaa engineer ismaaciil aydidaadan oo isagu ah nin isagu ku soo ciyaaray sharciiga heer qaran ka gaaray wadamo kale ka soo ciyaaray Soomaaliland maanta laba sano jooga een Ismaaciil waa injineer ku dhashay magaalada Berbera intiisii noloshiisii u badnayd ku qaatay magaaladii Hanoolatadii Xamar deena Yurub tagay imikana u soo digarogtay wadankiisii hooyo Soomaaliland een injineere wal waxaad ka warantaa hadda adiguna waxaynu ilaa maanta ka hadlaynay shuruuc la'aanta iyo dhibaatooyinka hortaagan maanta ee taala Soomaaliland iyo de waxad waay aragnimo u leedahay bal hadeen aad uga waranto bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waan salaamay abdi iyo tv ga star hamza iyo abdul saqeer ee wariyaha caanka abdi godobes isla markaasna ciyaartay aan kooda ku wanaa xitaa barigaan mudbacadu ciyaar jiray isagoo laga qaatay gobolka Togdheer taas waxa weeye waa mid dadku abdu waxa weystaan uu dadku inuu Togdheer ciyaaray laakiin mis ma uga inuu gaaray ilaa heer sare ah macna oo mudbacadu qaadatay macna debutiya waan salaamayaa tv ga star inta daawaleysa shaashadaha aad baan u salaamayaa haddaan u soo noqdo su'aashaadii ahayd abdi sharciga horta markii hore anuu waxaan ku soo ciyaaray sharci waruu ku jiro waruu ciyaartoy uu baqayo oo ciyaartoy uu waliba discipline leeyahay hadduu ciyaartoy uu discipline yahay horta ciyaartoy ma noqon karo ciyaartoydu waxa la rabaa markii hore garoonka soo gelisa inuu yaqaan waxa uu ka baqayo sharciga qabanaya difaacaha daawanaya sharciga qabanaya waa inuu garanaya oo taageerayaasha waxaad xusuusataa ciyaar lagu ciyaaray ama waxa la gelay Malmo Sweden Malmo bil lagu ciyaaray jirtay Liverpool iyo ku ciyaaray iyo Juventus ciyaartoyda Liverpool waxay shiideen dhaawacyo u geysteen dagaalkii ay soo shiideen dhagxaan iyo balaayo iyo dhaawacyo qabli taageerada baa ku dhintay ciyaarta dhicida laga qaaday shan sano waa la galay ciyaar dambe inay ka qayb galaan Champions League mar dambe waa ila maanta haysata dhibaatada biliga ku dhacday aad iyo aad iyo waxa xusuustaa anigu ciyaaran ciyaaro professional ahayd madbacada qaranka iyo jeni yaan xusuustaa was 1986 ninka hadda haysta ciidamada asluubta soomaaliya bashir gobe ayaa rifriyaa waxaa dhacday ciyaartoy ka mid ah madbacada ayaa gool dhaliyay goolkii markuu dhaliyay yuuna offside weeye kubad labaad baa lasoo tuuray anaa dhaliyay waxa waa offside tii saddexaad buu ogolaaday anuu agmalay waxaan ku yidhi bal tanna diid ana waxaan ku sheegay ciyaartoyda sharci uu yaala iyo se uga baqaan sharciga bal tanna diid baa ku rajayso marka infact ereyga iga soo baxay erey wanaagsan oo ku wanaagsan garoonka lama ahayn wuu yeerin isla markii
كانوا يلمون عيرتهم يوسف قصدي نبلي لي على الإنجليز كجوجل سكوحين ومركا إيد كيارة أنا أتكلم تعرف كورنا نبي يارة وحلاش شبهني سو غير كده تاعي والله ليك واقع لو محل عيرك هذا كيسيسو ودي عايز ما يقول فات موين والله ليك ما هين لما يسألك وقام أنا أقول شيء كما هاللي كلا عيرتهم حتى ما عايز تبي كلو قرأك بركو كجرو فركاس ليكاس لسي الباب كبا سو هذا الحين لا يعني أكو فلس بروحش يشرعه وحو خصية أما أتكية أسلوب تغير تزيد لو أتكية يعيش تغير إيش بقى تغير هذا ده ألو عن جواد عري قبله تلو يسو تلو بولس كمربع تبع قال لا يحيي حوال وسط طولي فوحلة تلو كعير بولس شيء دي حواك اللي عيقرون بقى وحال الله يعني تزيد أو شيء دي سقبل كي تغير يعني إنت بعهلا يا قاضي ليست تاسع وفز بقى عبد محي الغلسة يعني قبل والبا أما يعني والبا كوما كوخي تاغير تاغير ياش تاغيرين ان دبعها مركا لا قاد او ايغو بقا مركا او سو ولاغسن او صعبه او انشعله اي او تاغيران كوخدي تسوتي شرعي اهيد حديث سومال لان شرعي لو سميه اما لو ادكيو سي حمس كدواجي او بيزيك لا سو ديسو شرعي وحا ايمانيسا دلييرو يل حتا ان هلال رول موديل تدي كو ديدان اي كو ديدان ها والله بقول زوج كسر قويلا والله هبل مش وقاري وينان قارا أنا واحد استقبل على طول ضد يجلس وكيف يصير لي جري عارف أبو ليش أنت سكر أبو جبيك هالك ملاه ما كده الناس تاسو كلاي مال صفوف المودل لك هذا ما له رول مودل ما قلت عبد الساق سعيد أو سقوا هاد اللي يردن دم بي ودك تشوكتا يا بها الله جس وحلا يصير عدوت قانا إسبورت قبل محل لفرنا ودحية horta een aad bad maasantay abdigood barnaamijkan uu soo martay qaaday iyo star tv een xamse iyo jamaica aad u maasantiin een horta sportisku een hadaan sharci lahayn ama sharcigiisa aan la garanayn een wax macna ma sameynayo wadani ka haraga eriyanayoon baato hadba sida doona aad yeelaysid waayo tayartaygu markii hore waxa laga akhlaaqdiisa ficilad ku sameeyay waayo kuwa daawanaya way ku dayanayaan hadii aanay sharci lahayn een waxa jirtay maalin dhaweyd ciyaar aanu ku ciyaarinay garoon hargeysa kamida tusaale soo qaadanaya een ciyaartaas marka halfkii hore waxaanu keenay laba gol een dabadeeto wax dhacday marka waxa la ciyaarinay koox garoonka xafadeeda gasha een labadii gol markaanu dhalanay waxa bedel baa la sameeyay bedelku marka waxa weeye sida sharciga u yaala saddex substitution dhaco saddex bedelin dhaco lix bedel baa dhacay een garsooriga waxaan la hadalay waxaan ku dhumaa waxa dhacay xulaan waxba kama qaban karayo xagaas la iga soo maamulaya dabta waxay noqotay in goolashiyadu foolisna laga dhaliyo marka waanu baqanay sharci markan weynida waxaanu baqanay in la dagaalamo taarabi ku dhanba naga soo horjeeday semi-final baahid si waanu ku hadnay marka dhibaatada waxa keenay waxa weeye kulli de wasaaradu sharci laanta waayo wasaaradu waxay ahayd mar walba de tartamada dadku waxay doonayaan wasaaradu waan dambaysiinayaa sax oo iyadu waa tii nusocda sax marka idinku arkay ayaa qalad lix halkii saddex bedel ka dhacay saddex bedel ayuu lix dhacay marka idinku arkay saqalad laakiin naftii noo baqatay waanu arkaynay taarabuu ka aad baan ugu qeylinayeen waayo kubadda aanay ka lug sareynay ka gacan sareynay mar walba labaan ku horeeyay cabsadeysay iyo shaqo la'aanti ayaa ku lahaday taas baa keentay in nalaga badiyo waliba suxu nalaga badiyo طبعاً ها مر بين وجود ويت إن سرع نلاص سمية أو إن بندل أنا سمية نو أنا سوت شيء سني أو حتى لسمية ترتن إن لا سمية أو سرع يبدن نلاص سمية مر كلا ولا لقى فريستو ولا لقى تاي waxay tadweyd tuman ka sanood ka yara ee Soomaaliya iyadoo inta burbursanayd laga soo bilaabo 1992kii ilaa maanta Soomaaliya dagaal ba ka dhacay cidiidina ku jirta haddana dhalinyaradeedu waxay tageen finalkii bariga bartamaha Afrika final bay tageen Soomaaliland oo 82 sano ciyaaraha haysay nabad haysatay oo dadku deganaayeen waxay xitaa gaadhay in dawladuhu aanay qabannin ama dawladuhu isbedelay aanay qabannin tartankii gobolada kaliya iska daa inay tartan kalaba qabtaan mid kalaba qabtaan
in la yiraahdo dhaqaale la'aan ayay Soomaaliland maanta aanay u qabanaynin meena xishood iyo yaqiyaqi ahayn in maanta Soomaaliland oo xisbiga wadani uu ku soo kulmiye uu ku soo baxay inuu dhalinyaradu wax u qabanayo in ciyaartoygii ugu horreeyey waxaan aad u arkay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo ku dhawaaqay inuu ururkan dhalinyarada 200 kun oo doolar siiyey iyadoo aanay kari karin dowladdu suu dhalinyaradu cusboonaysiiyey ciyaaraha gobollada inay wasaaraddu tiraahdo maanta qaban kari mayno miyaan ahayn wax laga yaqiyo balxamse halkaa iyada iyo dhibaatooyada iga waran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورتنيو ما حيون كهذي نادينا إن إلى هذا شرعي كهذي. ها. أوكي. إن شرعي كذب. مالك الشرعي قال لما يستروا. أي بحر طوح المهم كره. أوكي. أنت يا كذب بيسا. إن قبل هذا إن عياره وقتي أدوك عيارة الأبوري وحلقوا برا عيارة قبل هذا. ها. عيارة قبل هذا قبل هابي. magaalooyinka salaahan ee maxay ahaytoy walaashi way markaa ha dagaal baa kala dhacay sida nimay ka tahay sida imiga tahay dagaal baa kala dhacay dabta waxa la yiraahdo oy halka nu socon maayo waayo reer magaalooyinka baa reer isu bedelay ha een magaalooyinka baa isu bedelayay qabiilo markaas waxay ahayd 90 waxay ahayd 18 waxay ahayd 1850 1889 miyay ahayd 1888 baa markii goor ciyaar gobolada lagu qabtay may kama hadlaysa waxa ka hadlaya ciyaarii adduunka markii la joojiyay ciyaarihii ee gobolada ee loo gudbay naadiyada ha waxa lagu gudbay naadiyada dibta ka taagan ciyaaraha gobolada okay okay dibaacada iyo okay ha iskaashiga magaalooyinkii goboladii gaaray sax ayaa waxa loo bedelay in kilaabiyo loo bedelo okay kilaabidaas waxa ka soo bilaabmay sanad walba iyo bobobkii markaa jiray sax ya sax runta waxa jiray khamriga lagu raacay bobobkii ayaa mid walba black one oo ka ayuu magaalada ka bilaabtay inay kilaab sameystay sax sax si markaa taageerayaal magaalo walba looga helo kilaabkaas ha sax oo ay halkan u dhamac u yarayaan markaan waxan qabaa waxa ciyaaraha gobolada loo qabo waayay oo looga baqay wax weeye waa sidaan anigu qabo inaan isconayn waana sax ma soconayaan anigu caawiye beri waxaan taaganay ciyaaraha gobolada Soomaaliland ma socon karaan ha la joojiyo sax ha la bilaabo system ka duwan kan aynu maanta ku jirnay gobolada waayo saad ogsoon tihiin 70% dhalinyaradu 70% weeye way ka badan yihiin dadka intiisa kale 70% ma anfacayso ama xal u noqon mayso in ciyaaraha gobolada loo qabto een markan ta ka soo gudubno een dhaawac kale ayaa ciyaaraha gobolada geystay waxa weeye sharciga waddanku ma shaqeynayo sax ay sharciga waddanku uma shaqeynayo sidii saxda ahayd sababtoo ah wixii baa ku beesgelisay reer ama gobol gaar oo cid iskale biyaalad ku beesgelisay reer waliba waafkiina ka duwan reer bil ku ay ku sabgasna marka maadaama een ay reer wax ku beesgelisan tahay oo aynu u baahanahay in ka gudubno xal ma aha inaan dib ugu noqono marka weyn xal la keenay waa inaan xal keenaa ka duwankii hore ee ka reeraha sida kuwa sabaxayeen oo aynu bilowna kilaab xitaa aynu bilowna kilaab kilaabada sidaas bilaabayno anagu kulli dhowr u jameeyay kamid ahay waan sunnimi waan ku taray galeena sameeyno waxaanu keenay xataa sharciyadii dhamaa ee lagu hagayay waxaanu keenay xataa wax alla iyo wixii ay u baahan tahay een maxay ahaytoy een oo xataa dhaqaalihii dibadda loo keenay wax walba waa la diyaariyay walaa diyaari laakiin waxa dhibaatooyinka taagan tahay waxaanu goob hadalay labadooda ha waxa dhibaatooyinka taagan tahay systemka nidaamka aynu qaadanay ee dawladnimada ha ma ogol yahay inuu dhalinyarada halkeedii gaarsiiyo waxaanu saan qabo hadla ya imaamka markan xaqiiqul ha ciyaaray gobolada lama qabana waa laga yaqaan waxaan rabaa inaad point kan taabato hor in laga gudbo oo kilaabada loo gudbo way kilaabada waxa loogu gudbi karaya waxyaabo fara badan way een anigoo dad kale qayb qaadanay laftigaygu sax een xamsu horta marka ugu horeysa hadii aan la helin sharci kilaabada laftigooda lama qaban karo sax dawladdu markay sharciga qabato sax kilaabada qaabkii loo soo xulayay way qaabkii loo sameeyay way magaalo waliba imi koodarka Soomaaliland la weeyteen xitaa burco laga reebay kilaabadeedii sax oo la yiri sanad ka hor la garaxay noocaas oo ay dhibaato ka timi waa la ogolaaday laakiin dhibaato ka timi marka wax weeyaan inaan wasaaraddu ku degdegin inay cidna ka reebto cidna keento kilaabadu waa kilaabada braafida waxa inay noqon kartaa sidii beriga ha noolaatada kilaabada dawladdu leedahay oo hay'adaha dawladda ayaa qaar ka qayb geli kara sida bilowgeeda ah waa laga wada hadli karaa sax een waxaan qabaa inaan halkan inagu ku soo dhameyn karaynin ee horta la qabto dood culimiyad sport ee ku saabsan muhiimadda ugu weyn waxay tahay in xamsu horta bal in la qabto oo la helo
تمسك حفرة بدن قول لي شقيه واربل وطن خير لقى بلابو ولي بدوله بلابو دوت وسارة بلابو دوت علمية سبورتي وكل صعب صن الله يصفو الله يصفو كروح لقى صوص أنا بحضر وين عبد الفتاح هذا كله إنكوا هذا اللي دوت علميتكم وحويته وقول مهم سن إيه ما أنت واحد مغلس واحد مغلسي وأنت دوبي لا تنسى إنه مغليني قدي بمدحين وصار سلاس إلا حدا تضمير لا تنسى إنه أيني كني إلا حتى ما ينمغني قدي بالله صار سبورتي سبورتي كله صار مين المغل مين المغل مين المغل وأنا هلكي يقوم مهم سنيد أي هيدي الطابتو إذا ضد هلكي إنه وقت سعر سو عبد الله سوري برامج سعر أدد ما أصنت هاي وان قعود دارنا يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما خروا وان قعود دارنا يا هرجسوا حتى بلارته ترافيك جميع أحمد لقلو سيدا وجد أنك صاحب سامي ان عبد الله بن ماسن تيسو دوينت يي مقام قرات مانت في دسي ان طلعوا ده ماشي في لدنا وانا صلاه ده مانت اي وي عبد الله وركا قاعد يدك كل كل وكار هل ما دام صاحب صوت شي مقعد هاي بلارتي انتي ان حمشي وحاد ان انو ودي لباتويك يا حلكي لباتويك يا هرتم dood cilmiyeed bay noodnay marka waxa tir dood cilmiyeed waxa ay keenta aqoon fara badan oo la urursado haye een dood cilmiyeed ku xan aanu kulay ku sayir koob laha een horta waa laga marmaan waayo een waxaan u baahanahay sidan maanta joogta si ka fiican inaan wax bilaabo wax bilaabo waayo inaan helna ehelkeed sportiga waa in ka wasaaradda horta la dhisa oo lagu dhisa wasaaradda dad sportiga wax ka yaqaan aqoonteedii leh midna anigu afar wasiir baan la kulmay intii aan wadanka yimid afarta wasiir been ma sheegay mid xigso ku dhimi jirtay toos baan la kulmay ehelkeedii ma hayn 200 xaashiyood oo halka sawiradood ka qaataan oo sharciga adduunka oo dhan ayay hor dhigeen waxa ay sheegeen waxaan oo dhan sharciga oo dhamaan u dhignay laakiin nagama aqbalayaan waxaan u baahanay markaa number 1 een in la helo aqoonta sportiga aqoonta ehelkeeda inta lahayd in la soo xulo in dood culmiyeedka la sameeyo laga soo dhaxsaaro in een sharciiga wax kasta laga horaysiyo oo sharciigu diyaar u miska ku saaran dabeytana aad marka ama ku xusmeey ama een gobol uu sameey ama kan uu sameey horta dadkan marka uu hore wax ana sameeystaan intaas ka baxna salaam way aan u dhiibo ismaaciil mar wax jirtay sabarka wala salaam aleekum waxa mar aad ka dhawaajisan ba jirtay ila yaraan gobolada laga baxo oo marka la sameeyo koox heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad wadan la siiyo marka koox koowaad oo heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad buu leeyahay jiilasha balaag ma jiriyo in yaro marka balaan ama dalaleeyahay ama telefoon buu dhufay ama dhibaato geysta ama shiid buu sameeyay ama kooxay noqday caruurtii ama xaafad uma tallaabi karo lama oranayo waayo nin walba wuxuu helayaa role model uu ku daydo caruurtani markaa basically ka yaree guriga ka soo baxa wuxuu isleeyay warkaa wallaahi heerka labaada booskiisa bedel marka gaar marka heer koowaad haddana midda kale soomaalida marka deegta galabta marka soo baxa soomaalida intim meel reality marka laga hadlo sports iyo male dadku meel ay aadaan male qofku uu soo kacayaa salaada casr ku soo tukada kadib qaxid uu falsa maqaaxiyo oo buuxaan koobka adduunku tv la ka daawado lacagtu meesha ku jirta waa dadka maqaaxida fadhiya marka wasaaradda raajeebka lacagtu ku jirta inay kala soo baxdo oo ay dadkii entertainment soo baxaan oo lagala soo baxo marka seen loogala soo bixi karaa wax looga soo bixi karaa in waka istaadku inta badan lama qabto sanadkii mar baa la sugaa macnaha hadii ciyaaraan gobolada ayaa mar la sugaa marka garoonkan hadda waa wasaaradda ugu dakhliga fiican ee dakhli uu soo galo adduunka marka la eego wasaaradda sports ugu dakhli badan uma baahna madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi oo kale iyo baarlamaanka in macnaha hadii loo gudbiyo la yiraahdo budget baan u baahna macnaha way wasaaradda waa wasaaradda budget ka sameysaa waxaan ku sameyn kartaa ku sheegay kooxa heer koowaad misal markii ka jiraan oo kale halkan gobolku dhow buu xusay kasoo qaad dadku maba yaqaanaan oo inta badan maqaaxiyo u bartay casirki waxa tagay 5,000 iyo ku bilaabay markii marka each person marka ama half dollar laga qaado ama dollar doosa kulo dollar bari markii bartay dadku 20,000 bay noqonaysaa 20,000 qof markii kale 20,000 dollar
صدق مركي كش صدق كل هذا بركة عمل القانون إذا إن وزارة دكتورون كسي بالارصة تبركة حتى بس دخل بلهم بيا مني كويس بعد ها دفع المية دل غلاه ساعدوا على ساعدوا ودرع مادة وقوة نكسن اللي قبل بعد ذكر معنا اللي تشيل كان ستحالي هذا السكر وحلو بها انت دور لنا وحكا غيب جيلك ايدو هنو اسبورتيك اما اقول له انت اتعبتين بضع صح تدخلنا دلقوا دو بربرو عقل قنو بربرا بربرو قاسنا وحا اوكياني ان لسلا چان قادي كروايو ودتخن دنبه لغي عبا دتكي هورينا ني اقولنين دتخن دنبه أنا واحد سوق على وقتي عياره مرخ تقدر هذا اللي يبينه يو مالن تي لبيت ما كدور لما تقدر كده معه واحد سوق على وقتي قرن كهرجس ستاديوم كيوغيس وتاعين يا هاي ميل هذا هو أدنى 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 هوسبيتال كده هالو فيها لو تاعين يا هاي كيو وشان تعب بابا لقى قال واحد سوق تاعنا المهايرة سدي شركي إنه كهميو سدوه نقول لها كابتن كوح ذا تيم ككله وحن سوق على وقتي نينكا بسكا تيم كراعة ده وكوها مية يو أرك يو حماسة ده يو كوح ذا يو وقتك وحن سوق على الماء يرون وكوها مية يو ينو قاري لها هير ودلك جديس خبر دافتة مركي كوح دلك مركي دولة دولة تشتي تلتيك تلسيريا يوقف كوليه هذا فوليه بربر كوهر نقول موحى لما ده هرجس أقول لكم ما أرق عيار الدكسيرة. بريج وراء واحد كذا تتع عيار الدكسيرة. بس خلنا في تال قال عيار الدك مو ينتال قال عيار حافظون. دكسيرة نحنو ده بقى هان ترتاح حماسة. ووقت جالس وكذا كذا. هذا بريج ويتو وزارة ده وحكى لها الله وهم كلهم بني سكولة ده برايفة كا. هي سكولة ده ببلي قرط محله وده عيار سوى. فايف ساعة نحن نقطه. قرون لحق فوق عيارهم بهن نقطه. لكن تحس واحد سنة ساحة حماسة إن ده كيس ده قلقه. لا سدح قالوا هو هذا كلمة دي هذا كله واحد سنة قبيلة داحد ملاق قبيلة ما هي وقرشان سلانو ويوقف كي مرخ اللور دي بحل كم صاحلة يو إنه دت كي دح قلة قرش وخ صاحلة قرش هذا سنة واحد كنت إن أنت إذا قرنا سكو عفدة سكو قبيل نقط وده كان كده بيت ده قال هذا كده مرخ لسكو صار نقضي مرخ تا قبيل كانوا حنا ملاه وقرش قف كي حلك اللور دي وي كانوا دجال كوكو بدل لغو قاعد كروا عن يعني قف كي سبورتي وزارة تدخل له سحلة حتى يدح قلان عبدالله واحد كان ها واحد في حبيت حبينا ذكر ميلادي قوني يرد عيال. عادي. الله يرحمه لأن حدث الشناك والله عادي عاد. وقت من الوجود عيال. عادي عاد. وأنا صوك حيسي سنين. عادي عاد. عادي عاد. أهمية تلاقي بيكون أحد. أنا قهرت الشرف بيا هيد. واي دي مركي ليري ولبع عيار توي يقول كتوك دار قصة هذا. أنا قهرت في عيسي بيا هيد. واي وقت يوم قصة برباري بيا هيد ودي قف في سبورتي كتشالا. حافظ ده وسحري. هو حافظ ذاك الوقف فانني. يعني فان بقف قواها لأن هذا كتر عضو حافظ دي دي واحد سيح دي هبلي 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 شرفنا هو هيدا المعاني لما قرونا في مرقان صوق قلي قرون قرن قف قل السيع وقسيع وحي حد دينا دوح يا حمانتا عالم كتر إيسا عن قريدا تن مانتا تعالى واتا مانتا تعالى تن مانتا إلي مانتنا وحان لقدرنين با قف قف بدو يقعنا لما قدرنين قرون كي وحا لقيا تتكسو مغت سلامي كوبا نايف الرماح يا تكاشي. اج واحد ترى تبع ترى ما عيسى ما قشو لكن انا مو قال كسارك. حتى اسماعيل وكل. دتك هرجيسو شو غير انا اسماعيل وقوم بلقى. لكن قف قميل خلي كي مدون يستقبل هذا هو ليجندري واسطوره بعرب ترى عبد الله سبورتي اكبر تقنع كنت سلام تقنع. دود علمية ككوف المركز القرطة. دود واحد نقول ساعة. قفك خبرة ده وحنو صول إن لقى فائدة صورت السمان لا وحكا مغن كلا فائدة سيجي كلا برشا ده بوينت كان كحل إن أنا وكا كلا فائدة سجوح كلا قفك أنا لفر ده هرت محي كم دعنا ها تي في هذا ده في رصد تي في ده كان غصب كان واحد سبورت صلاة هذا واحد القطع رمضان تي رمضان تي كسمال بس عدي كسمال سبورتي ولي مارك ها ولي متشو ما نتشو وهاي سئي تتك أنتو ده قبلا حافظوا البالغية قنايو تاسوحي كينسا انا برعقص وصوت عربو لغمريا
ayaan arkay meel laga soo dareero de sandaqadiro dadku dib u dooso yaa gool arbaa dhacay Manchester United ba gool isbay gura waa taarqul imin iska tuulada jooga iyo ka magaalada jooga dawe garanaya laacibku cidu yahay wuxuu gudo wuxuu ka galo imi soo qaata imi soo gutaa imi soo gala dalkeenii hadaba maanta xulashadu maxay keenaysaa ma waxay keenaysaa in lagu xusho gab waxay keenaysaa in lagu xusho meel sidaaba qofku kala dambeyntaasi kala faa'iideysigaas awi man awi man qasta waxa dalka saa laacib garra la qabdir soo dalka saa laacib shakhuur oo kale ha amarka qoyga soo shoo shakhuur wuxuu ahaa dadka deeban taqaana maanta in lagu tashado ah laakiin maanta shakuur qof qotada maraya cidda taqaana waa iska yar tahay ina gahay qof soo xasuustaa gobolkii togdheer sanaag sool anigu waxaan fursad u helay markaa laacibinta inaad magaxda xasuusato tiraahdo tiraahdo hebel waayo wallahi hebel waa shakuur 84 shakuur markaa halka waxaa jooga allah yarxamay dhidar haddaba dhidar labaad jooga axadka fuad cabdillaahi ciise daboo kale ina gahay dhalinyaro badan baa joogto xataa mararka qaarkood waxaan halkan la yaaba waxa loo sameyn waayey ruug cadaadigii soo raga celi dadkii la baro marka intaas ma kaga bixi lahaa horta aniga waxa maanta wax weyni ah inaan waxyaaba badan idinkeedii ka dhex faa'iidaysto oo dee waxyaaba badan aan idinka gunto horta tan maanta iyo taa aad ka soo sheekaysanba wax isku dhow imika maaha waa cirkii dhulku inta isku jiraan waayo hadda waxaa jirta tartamada marka la qabto kale horta dhalinyarada way u baahan tahay tartamo in loo qabto tartamada marka dhalinyaradii waa laba waxaa jirta inaan laaciba oo aada u laaciba xitaa oo aan helin janis uu ku tago koox eeya uu ka dhex muuqdo qabyaaladina way jirta waxaa jirta inaad ka laacibsantahay oo lagaodhan waxaa laga soo kaxeeyey dusha sare markaa waad muraajanaysaa waxay kuu keenaysaa markaa inaad kubadii aad ka muraajabto ta kale meesha taala waxa weeye eymakan ka dhawaajinaya waxaa jirta inuu kale markaad ugu tagtid ciyaartooyada ka waaweyn xaggii kaa soo dhaweyn lahayn ma arkaysid inay kusoo dhaweynaya adigoo ka laacibsan colaado badan baad ka arkaysaa baaskiiyo waxaan kuuri lagu diidayo marka adigo ku dhaadi waxaa ku dhacaya muraal jab aada u weyn iyadoo waxyaabahaasi haddana ay jiraan anagu shibahaan shaksi ahaanteeda kama muraal jabo waayinteena badde waynaga isu kooxda ma wada ciyaarna isugu midka isla waqti xaadirkan marka waxaa jirta ta kale jirta waxa weeye markaad imaho kale aad qabatid koox eeya in badan bay kugu qaadanaysaa dhowr sanay kugu qaadanaysaa inaad joogtid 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 mushahar intaasoo dhan waasta inaan kalo isna markaa yimi inuu isna mushaharka markiiba la siiyo isagoo dee arkaya inta meeshii laga xiga aad arkaysid marka waxay noqon sharci daradaasu ayay waxaas isugu imanayaan horta wallaahi horta waan tegay in badan annagoo kooxa waan tagnay in waxyaaba badan lala qabtana waan tagnay cid noo garowda iyo cid waxaanu ka baryaynay marbuu nagu dhaweyd ina la baro sharciga markaana waxaa dee loo yeedhay macalin gargaar gargaar si fiican baad u garanaysaa koox buu watay som kabalka u ciyaaraysay waxyaaba badan uuna tusay oo isagoo aqoon dee waanu door bidinoo aqoon badan u lahaa marka markiina waxay noqotay in deena looga dhaco oo xaggii sare yaadaan naga daaya xalku wuxuu ku jiraa marka ugu horreysa inay dowladdu garato maqaamka sportigu ku leeyahay dalka in madaxa ugu sareeya oo madaxweynaha uu garto inuu yahay sportigu kii ay ummadda ku badbaadaysay waayo waxaad garan kartaa iminka dalka UK soomaalida degan 160 jeelasha ku jiraan inta badbaaday inta sporti ciyaarta inta badbaaday ee dadkoodi iyo reerkooda la joogtaa waa inta garoomada tagtaa sportigu wuxuu badbaadiyaa dhalinyaradii badbaadiyaa sportku wuxuu dhalinyarada ka badbaadiyaa jaadku ka badbaadiyaa khamrigu ka badbaadiyaa maanduuriyaashoo dhan buu ka badbaadiyaa waxa aynu soo gaarnay guti iyo gabagabadii barnaamijkeena gaarka ah ee aanu kusoo qaadanaynay arrimaha sportiga somalilan waxa aanu soo gabagabaynay lix qodob qodobka koowaad ah in madaxweynaha somalilan uu ictiraafo sportiga somalilan ictiraafkaasoo ah in uu doonto
ehelkii isboortiga oo ah sharciga koowaad oo ah garashada dowladdu ay garanayso ama ictiraafayso isboortiga somaliland wasaaradda 8-daad kasoo fadhiidka haydna uu boorka ka kicdo qodobka labaad inuu abuuro dood cilmiyeedo waa fariintii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane madaxweyne muuse bixi cabdi aanu doonayna inaan halka ka gaarsiino haddii uu arko markaa waxaanaanu ku hadlayna inay tahay wax aqoon ah ama runtii loo baahan yahay inuu markaa ka faa'iidaysto aan ugu talagalay inaan dowladda laga saxi karo meelo fara badan oo aanay ahayn inta lasoo taga laiska mucaarado laakiin ay tahay bal wixii aqoonee laysku dhaamo in laysfaro iyagu waa bini aadan way seegi karaan laakiin haddii inuun aqoontayado dee wixii aanu kari karno inaan uga soo gudbino halkan qodobka koowaad in ay dowladdu ictiraafto ama garashada madaxweynaha isboortiga somaliland inuu uu garto talabaad in la abuuro dood cilmiyeedo fara badan oo loo raadsado qodobka saddexaad ehelkii isboortiga ahaa ee dood cilmiyeedka keeni lahaa aqoontoodii sharciyadiina markaa la fadhiisiyo ka afraad oo ah marka dood cilmiyeed la sameeyey ee ehelkii isboortiga la raadiyey in la samayn karayo markaa sharciyadii dabadeedna la abaabuli karayo halkii laga jaanqaadi lahaa ee jaangooyada u ahayd iyo halkii qorshihii markaa la qorshaynayey iyo halkii la higsanayay iyo himiladii dambe ilaahay hadduu ina gaarsiiyo qodobka shanaadna inuu yahay in hargeysa la dhaafiyo isboortiga somaliland loona dhaafiyo waxa la yidhahdo qodobka dhexaad oo ah wacyigelin in la sameeyo maadaama aynu telefishinno iyo leenahay radioyo dowladduna ay laba gaar u leedahayba iyadu in markaasi wacyigelinta la gaarsiiyo gobollada oo dhan oo laga abuuro markaa wasiirka isboortiga halkaas oo gelaya iyo wasiirka warfaafinta in markaasi oo wasaaraddu way wada shaqaynayaan oo wasaarad ka madhnaanaysa ma jirto hay-adihii wacyigelinta somaliland joogay loo yeero NGO-yadii loo yeero la wacyigeliyo wacyigelin weyn la sameeyo markaasi isboortiga oo ay wacyigelinayaan markaa dadkii ehelka u ahaa ee saxaafadda ku jiray intaa ka dambow barnaamijkeenu guntiiyo gabagabadii kasoo dhowo daawadayaal iyo dhegaystayaalba waxaan aad iyo aad iyo aad idiin leeyahay iyadoo ay runtii maalmo kasoo wareegeen ciid mubaarak kullu aam waantum bikhayr ilaahay kaakiisanahay inuu gaarsiiyo khayr bashbalshi barwaaqo ilaahay garansiiyo aqoonta isboortigu leeyahay madax iyo majaba waxaan idinkaga tegayaa waayo kul